taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa beeniyay inuu suurtagal ku sameeyay musharixiin warqada dambi la'aanta ah ka dalbaday xarunta dambi baarista ee CID-da ee magaalada Muqdisho. Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa tilmaamay in aysan jirin sabab uu hor istaago qaadashada warqada dambi la'aanta ah, balse ilaa haatan aanay bilaaban qaadashada warqada dambi la'aanta ah ee qaadanayaan musharixiinta. In la kritisaaskareeyay hay-adaha dowladda iyo booliiska iyo ciddii wax qaban weyda aad bay u soo dhaweyna, maxaa yidhaha waxbaa lagu saxaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa jiraa mararka waxaan la gaarin cid annaka hadda aanu u diidnay, cidaanu siinay marka la arkaa la yidhaaha la cawdaa la yidhaahaa aniga waa lii diiday, hebelna waa loo diiday, bal horta cid waraaqaanu siinay hortaa lasoo helo. Taas waxay kusaysaa cid waraaq la siiyay ilaa hadda ma jirin, cid loo diidayna ma jirin. Dhinaca kale, taliyaha ayaa qiray inay jiraan musharaxiin xarunta baarista dambiyada tagay, balse nidaamka ay ku shaqeeyaan uu ku xiran yahay golaha wadatashiga qaran oo ku heshiiyay siday ula soco lahaayeen arrimahan. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, ahna taliyaha booliska Soomaaliyeed, ayaa soo jeediyey in baaris la mariyo musharaxiinta iyo ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka. CID-da waa tageen dad badan oo musharaxiin oo raba inay tartamaan, laakiin annaka procedure dowladdaanu ku shaqaynaa, annaga siyaasiyiin ma nihin. Waxaanu rabnaa wax walba aanu qabanayno sida lagu heshiiyey golaha wadatashiga qaranku inay og yihiin oo gacanta ku hayaan. Waa soo jeedinayaa qof kasta oo musharaxa iyo qof kasta oo ergooyinka wax dooranaya ah in la baaro ummadda Soomaaliyeed, inay duruubka galaan la baaro, anigu waa soo jeedinayaa. Laakiin qaabka iyo ijraa-aadka iyo processka loo maraayo waa in standar u ahaadaa, oo kan Kismaayo loo maraayo oo loo marayo Garbahari oo Baydhabo loo marayo Baradweyne loo marayo inay standar ahaadaan. Standarkaana waa in golaha wadatashiga qaranka prime ministerka dhibaana ku geynaa anugu golahaas geynaynaa, isaguna waa inuu eega hadday wax ku daraayaan wax tira. Markaa weli ma aanan bilaabin cid loo diiday, cid hadda loo diidayna ma jirto, cid la siiyana ma jirto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa 12-kii Luulyo ee sanadda 2020-ka sheegay in aan is-horistaag lagu sameyn karin musharaxiinta ciddii ka dhaga adeegtana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Munaa Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.